xarunta horumarinta nabadda iyo waxbarashada ee magaalada Gaalka iyo GCPD ayaa deeq lacageed u qaybisay 300 qoys oo ku kala nool kaalmka Salaama iyo Danwadaag oo ku kala yaala tuulooyinka Dar es Salaam iyo Bursaalax oo ka tirsan degmada Guldagob ee gobolka Mudug. Halkii qoys ayaa la siiyay $120, waxaana uu heliyay oo sidoo kale la siiyay dharka dumarka. Barnaamijkan oo ay fulinayso GCPD ayaa waxaa gacan ka siisay hay-adda UNHCR. Faadumo Xasan Cabdulle oo ka tirsan xarunta horumarinta nabadda iyo waxbarashada ee Gaalka Cayo ayaa faahfaahin ka bixisay hawsha ay qabteen. Anigoo ku hadlaya magaca GCPD, waxaan hadda maanta joognaa magaalada Dar es Salaam oo ka tirsan deegaanka Guldagob. GCPD waxay ku talagashay iyadoo gacan ka helaysa UNHCR in ay ku qoys in ay u qaybiso lacagtaas oo qof kasta uu helayay $120. Deegaanada waxay u kala heleen deegaanka Gaalkacyo inta ku xeeran waxay heleen, waxaan la siiyey 400 oo qoys. Degmada Guldagob oo maamulka degmadu uu u doortay 2 goobood oo Bursaalax iyo meesha la yidhaahdo hadda meesha aan joogno oo Dar es Salaam, iyadana waxay heleen 300. Deegaanka hadda aan joogno oo Dar es Salaam, maanta waxaan ka bixinaynaa 159 qoys ayaan waxaan siinay qoys kasta 120. Halka aanu ka siinay Bursaalax isla maanta 141 qoys, halkaasna waxay ku dhammaatay 300 oo qoys oo aan ugu talagalnay degmada Guldagob iyo deegaanada ku xeeran. Dam aanu iyadana ka qaybinay dignity kits waxa la yidhaahdo, oo iyadana gacanta sabortigeeda aan gelnay UNHCR dignity kitskaas oo runtii halka qof loogu talagalay dignity kitskaas ku jira ay u labisayeen. Qaar ka mid ah dadkii la siiyey deeqahaasi ayaa ka u mahadceliyay GCPD iyo UNHCR. bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waa gudoomiyaha kaamka Salaama Abdullaah Cali baa la yiraahdaa. Dadkaas waxay ka faa'iideysteen hay'adahaas ee Allah siiyay faa'iido badan bay u siiyeen. Meeshaan aan joognaa waa Dar es Salaam. Waxaa noo yimid oo naloo keenay lacag 160 qoys oo barakacyaala iyo danyar loo qaybiyey. Lacagtaasu nooga yimid xarunta nabadgelyada iyo waxbarashada iyo UNHCR. Waa mahadsan yihiin, oo uga mahadcelinaynaa. Waxaa naloo keenay dadka 160 qoys ah, lacagtooda oo dhan $120. Xarunta waxbarashada iyo nabadda Gaalkacyo waxaan uga mahadcelinaynaa khayr inuu ilaahay siiyo, waxaynu siiyeen ilaahay noogu soo deeqo, waxaas ilaahay noogu soo dhiibanaya nidaamka aynu ugu siiyeen oon ugu mahadcelinayno. Kaamka lacagtii nala siiyey hay-aduhuna siiyeen, waxaan uga mahadcelinaynaa hay-adina siisay. Brown Muhammad Abdi, Puntland TV, Gaalkacyo.